warkala maane maanta shaaha adduunka waa la soo dhaafay maxay idin ka siiyay maanta 10 falaas baa ka insateen warwaaq la wshaa hadaad maqasho koobka hore waxaa loo cabaad ku kululaatid ka kuxiga waxaa loo cabaa kaamil aad noqotid ka kuxiga waxaa loo cabaa kaaga dari maayo ka kuxiga wixii loo cabaana waa ka fadal leefis dalaba uu soo afar dhamiya leefa uu ka daradeeytana warmada iyo shaah ma laga gaday ma koobka buuxis ariga anuunka maalin kasta maalinta shaaha adduunka noo ah waa heegada rabta waa ku arkaa waxa la yiri awalow qatalashaa ninkii koobab ku qoray in qayaana lagu sii daraa ma aha qaynuun qarmado ninkii waa dilay qabaga ii buuxi qarka jooji maan dhaw hunguri qaadan bay wada ah now warshaada li ninkii moodaya u shaahu waa lacag dhe warshaaha waagu hor xaruurta lama sii jirina waxa la yiri shaah waalida lagu ogaa ama sawaayele wadaadan qaba iyo hadii waali lagu doonay waraabuhuba waa mudan yahay ma la wada siiyo arba waa hadii aan shalqan karinno rashadaabkii ku dareyno anay noo shubayn iga dakhasi shaah ya xasuustis warshaa wax kama taqaaniin sokor markii la waayay waariko wala karsada oo xataa aan surgooyo lahayn ba war waariko ku san sheegaysan diglowkiya warnimada bilaashad u qeylinaysiin niman shaqaysan shaah waa ka haaran war rag waa shaah la yiri dumarna waa sheeko arba waa shaah ma taqaaniin shaah waa garow iyo solona iyo dhaka jabiye war shaah aku hadaanu shiileen waqlo waxa kale la yiri dilalaban beerka ka guba iyo bigees kulul baahi kaama baxshaan arlimayo shaah ma taqaaniin jiciib hadii lagu gududiyo ma heli karo war walaasan tirii oo tan dhong hagaar ka fayle warmada waxa kale maqli jiray allah hagarow halow maaliya haleelaha siin ariyana waxaan maqli jiray waxaan loo helay aan lagu shubee hey soo dhan war kala maanay maanta sida shaaha u cabteen sheekadiina waa waaqtahe magaalada muqdisho halku dhig cusub ka soo baxay ayee mameli licdeen weli mana jiriri cooten miya mu kale la yiri war abdullo waa kula talinaya cid kasto warkeeda loo bogi waayo oo waali iyo waxaan loo joogin la timaada macallin mahdi ku araga lagu habaara langiiba farag farag dis dare ma goor sagaareey war macallin dugsiga caruurta ka baqdeen arki jiray macallin booliiska laga baqay soo baxay arba oo dhagaydis waa shaqeynaysa baa lagu yiri war macallin dugsiga ay xusuuseen wuxuu ku mahmaahi jiray ilma adab daran ama ulkutil ama ilkutil aniina macallinka xusuuse wali ba neere jiray awlaad kor hurmaheen kaas hurmale ariyada ana waxaan maqli jiray ilmihi aan adab lahayn abootaday uu iljabsha ana waxa maqli jiray intaan u baydare ahayn anaan uga ma darto no war anaan waa cajaba la yiri war kala maanay waxba la idin ma sheegi karo warka waa la waalateen dadkii magaalada aan shaxumada ka waday oo kooxba siday doonta iskaga hadlaysay kali kali iyo koox kooxba waa loo soo qaqabtay xabsigaana lagu aruuriyay dhamaantoodna maxkamada la horgeynayaa baa la yiri oo hada laandheer ahay cidna ilma hadli karto ma dhamaatay war tani shub wali baare oo hada laandheer ata shababka meel isku saar arbo dalka dimuqraadiyad baa ka jirdaan la yiri maxaa dadka loo cabburinaya deetan ma hayo Soomaaliland baan badana meega wariya yir ka fiiriyan hirteen warmada iyo laascaanood meenu ka hor joognaa maxaad nagu haysataa war ma haysiina dadka la soo xirxiray waxa kamida uu social media sidee ugu caytamayeen kadib weerarka isku qaaday waxaana isku diray waliba wiil dhalinyaraha labada dhinac midna ahayn waxa kale oo la soo xirxiray kooxdii rabshada sameeyso lahay Dar es Salaam degmo laga ma dhigi karo oo tiim rati weyna la baxay intaas kaliyana kuma ekay waxa kale oo la soo xirxiray kuwii xukunkii maxkamadda ka soo baxay ee Said Cali qaadacay ee dhahay lama fuli karee banaan baxay waxa kale oo la soo xirxiray ninkii suldaanka sheegtay oo garka weyna oo magaciisa la yiraahdo Mas'uud Cabdullaahi Afrax Garweyne ha ki dhahay ma ta suurka gabar heer rebelaha qortay noo war xaqayaga suldaamada lama xiro waqlo buurmado maxuu ahaay talaabadiisu ka dheereeyay de war wixii talaabadooda ka dheereeyay la soo xirayaan idin sheegnay warka naga qasin in cid kasto waali la timaado xabsiga yaqaana la yiri haddii buuqa badisan soo maahan macallin mahad haydan arko ariyada dadka finnada abuurayo waxaydan macaan suubahaayo qabaailka isku diraay in la soo qabtay la xirxiray waliba la xukumo waa mudan yihiin samigay abdulla waxa uu yiri qowlan lagu qancaynino qalafsan leeska qaadama qowlan lagu qancaynino qalafsan leeska qaadama war kalmaane war ma haysiin waxa maxkamada ciidamada la soo taagay koox qawaarij oo magaalada dilil ka fulin jiray oo la yiri waa shabakad isku wada xiran waxaana la yaab oo shabakadaasi soo toobaray islaam waayeel ah oo ceelasha biyaha degan adduubka sidii loo radiyo sida bastoolada loo furfuro ayadaa bartay war ma deeqa dirac bay isku laadahayeen oo booban dagaalka sabab bay ku jirdhay hayaay war nimankii ma haween dadka tababaray keeneen war kalmaane warkana dhex gelinina kooxda ninka amiirka u ah magaalada ku wareejinay dhar iyo tusbaxay iyo saacad iyo alaabta yar yarka ah war maxaraashi xoolo jaban buu lahaa war asoo waxa soo xaraashay uu xafadaha dhan marmar ayaa la yiri degmo kastana luqluq uu kala yaqaanay la yiri kadibna
ninka la rabo inuu dil fuliyo ayuu degmada iyo dariiqada kala bari jiray qofka la dil rabo waa uu soo weeydeen jiray adanaki wax gudgudii marba ila gudoontahay asaga iyo kooxdiisa gacanta lagu dhigay hada waxay shuuto kale helaan ay leeyihiin war shuuto shabaabkii la horgeeyay sharciga waafajinaay hada ka hor waxa uu yiri aniga saaxiibtinimada ilaalinayaan saaxiibkay toogasho ku xukumay asagaana ugu daneeyay sababtoo ah saaxiibkay uu ahaa arriyadaakii shalay maxkamaddu xukuntay waxaaba la yiri islaan waayeel ha u dilay kaaga darana in yaa yimid oo na yiri ee dabiya is nafa ihayse kadibna hooyada waayeelka ahayd gabartay ay tiri yarkan soo sii biyaha ka kadibna gabartu waxay tiri yaa la yiri ninkan waa ka shakiye kadibna islaanta waxay tiri wiilkan ha raad dambiya soo sii shakigaaga ma qaane gabartu mugay biyihi doontana islaanta oo lama xabadood ku dhiftaa la yiri adamahaas waxa ka muuqatay inuu san biya rabina dhig rabiye war midkaas toogashada lagu xukumay xamar sida uu ku yimid mar la waydiyay wuxuu yiri qoliyihiina soo diray waxayna dhahayn xamar anaga haystana xukuna dawladda iyo waxa la idin sheegayaana kama jiraan laakiin markii aan soo galnay aan waxaan ogaanay magaalo la dhudhuumanaya inay tahay boobo ma shabeen jilib tahay moodahayay warba kuwa cusub ah hadana jilib qabtay waran waxa la yaabay gabar maxkamadda la soo taagay oo la yiri akoonkeeda $1 million baa dhaxmartay oo dhahaysa asalkaygu waa hindi boobo amay tabatir ee daalmadar amay ugu soo shubeen hadde maye malaha shaaruqaana ugu soo shubay war malaha mamaliina uu soo dirtay taleefanka may baasan dhagaad yelay ka haysade ruux muubsatiina gabadhaani waxay tiri heer xamaraan ahay balse asalkayga hindiye diyaabka ugu badan wuxuu ahaa nin qabayo khawaarijo ay wiil u dhashay magaciisa ma taqaan qabiilkiisa ma taqaan deegaankiisa ma taqaan waxayna ka sheegtay asaga dhan laba magac oo laftirkoodu inay xaraki yihiin loo maleeynaayo arya waraadan haynina waxa kale oo jira kuwa xataa aan aragiisa aqaanin ninka waa qabaal la leeyahay sababtoo ah awamado mugdiya kale oo u yimaada war waxaan la yaabanahay qof magac beena wata teenika waan saxayaa war ma nin doonayo naf islaam go'an ka xabareeg u qabanahay war miyaan la idin dhayn qawaarijtu naagaha sharciyad kuma nikaaxsan war isin war moog ah haani oo ka tirsanaaynaana wali baaraan ahaan riduu bilaamayta meherse magobada uu waan ku ka haysadaayaan war kala maanay war ma haysiine dawladda badan oo qaar yurub yahay oo isbay iyo norway kamid yihiin ayaa waxay ku dhawaaqeen toddobaadka soo socda inay aqoonsanayaan dawladda falastiin now waa somaliland oo may ku daraan war annaga ku aqoonsada qeylada jooji toddobaad kadib miyaan ixtiraafaysan war somaliland waa aqaana warka hayga qasdina toddobaad kadib inaad yarow dib hay cilin warni ku dhibaadanaa war toddobaad kadib oo ma qaran baanahay hadda waryaatan oo kala arkay waxba la idin ma sheegi karaa falastiin dawladnimo loo aqoonsaday turkigaana kamid ahaa la yiri wadamada cadayn doona mar dhow soomaali haddaan ahana annagu inaan u codaynaan qabaa ilmaad yar rayaalow ha naga reebin inaga jaare arbow baa ka joogtaanin war bashiir oo taas laga la tashan maaye war hadda ma la isku raacay ixtiraafkeen war falastiin laga hadlayaa hadu ma falanta war ha naga reebin in meel aan ku hada hadir ma jirti meel aan ka hada hadir ma jirti obow budlaan lagu darahaya war bashiir oo 7 sano ka dib hayno ahaato arbow waaqlo muucadahay baad diideysa war ma isaan waxan baraha bulshada ku arkay in iga yaabshay ninkaas oo ku soo labistay calanka Soomaaliya horena wuxuu ahaa jiray dadka aadka u taageera Soomaaliland goon isu taageeda kadibna markii la weydiiyey maxaa kugu kalifay inaad isbedesho wuxuu ku jawaabay waxa uu qusay adnaadan hadal ka soo yeeray waxayna tiri oo yiri 33 sano hadda kadib ah hadii aad adkaysataan oo codaha dhulka ku haysaan ixtiraafka aakhiran ka soo saaraya marka wiilkaasi wuxuu yiri adna markaan daadeeda fiiriyay iyo 33 sano kadib aan ixtiraaf idin keenaya arintaas waa ay qusay calanka buluuga aan iska qaatay now arannim ka boqol jirtaa oo 7 sano uma dhinne maxaa dadka loo wanjalaya war kala maanay war ma haysaaneene gobolada konfereens Soomaaliya waxa la idufan baa ku soo aadan leela la yiraahdo war aan ugu waxan maqli jiray leela ninkii lacag lahaa weyne leela arbo warka aan lahagay idufan baa laga hadlayaa ilaahay umada shirteeda ka badbaadiyo dadkaas waxa la amray inay digtoonaadaan xabaagooda iyo meelaha godan ka fogaadaan Soomaalida digriin ma qaadan yaanina waa loog yahay war bashiir oo taa waxa ka daran waxa la yiri konta geela qofkii ka yar gurigiisa iska jooga inta duufaanta socoto farxaan oo 30 kiilo kama badnide talaas qaado malahaada lagu dhaga hadlaye waror ma isaan hay'adda maareynta musiibooyinku waxay sheegtay duufaantaas badweynta hindiya ku soo socota saacaddiiba waxay jaraysaa la yiri 100 kilometer deegaanada inay aadka u taxadaraan lagu talayna waxa kamida muqdisho ilaa kismaayo degmooyinka xaabta ku yaala war waagi hore dabayl socota markii reer baadiyo arkaan waxay dhigi jireen erelay maro faryara bidix erelay maro faryara bidix oo hadda dalab ma dhahno al-shabaab maro al-shabaab maro qawaarij maro amiirada la warba marka roob badan idaayo waxaan oran jirnay afta yaa uradaaqeenka uniina wali baa rajarnay ilaa raxmada gudaashay raxmad noosi warmada iyo madaafiic dhacaysa ninkii dhigi jiray madara ko yaalo madageena ka weelso matid war tsunami
Soomaalida sidii looga digay waxbay maqli waayeen hadda duufaanta digniinteeda ma aqbalay warkaroonihii markii dadku la yiri face ma saaxirtaan kuwi soo xirto amarka qaatay ayaa dadkii ul iyo dhay xaq qaateen ee dhayn karoonihii waa kara karoonihii waa kana war meelaha dadka ay ku fateen baladweynaha kamid ah hadda wax badan aan dadka wabi agtiisa loogu digay duufaan ku qaadiyo waa sahal dabay shuye ayaan dadku kuula tegin.